السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عنو وناكسن داوضياش اينو جعلن هايو ميل كستو قاد عالم كفجوكتان وولالكي ني عبدالله دا عدو اذن اللي كسو نواذا مركا لأي برامش كاني ورارك برامش كان داوضيال وحانا دا كوكسو قدين دونا اخبارات كي وقدن بي قده يدبدا وحانا داوضيال برامش كان كو ايقد دونا ورار حساسي قد بدا ان برامش كان كوها يا داوضيال وحا وقوين شركة مقالة دا قروة كسعودة سدح جيسود كي وقصة مين تبدنا markii ugu horeeyay shir mucaaradnimo ah oo loogu soo horjeeday dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacayo Siciidani Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed arrimo xasaasi ah oo ay shirka uga wada hadlayaan ayaan daawadayaal barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa ilaa ay hadda qodobadii uu saameynta badnaa ugu xasaasisanaa ee dabcan la isla qaatay ayaan idin kugu haynaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaad ku daawan doontaan buuqii iyo doodii ugu weyneyd ayaa maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya senator Muuse Suudi oo saas u taagan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar qura waxa ka dhacday in la yiraahdo waad adab daran tahay waliba iyadoo oo lagu heesto arrimihii dastuurka iyo doodooda doodii maanta baarlamaanka ka dhacday qayb ka mid ah ayaan daawadayaal sidoo kale isla daawan doonaa kadibna waan falanqayn doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha hadalkii saameynta la ama hadalladii saameynta lahaa ee kasoo kala baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay arrinta mucaaradka uga soo horjeesteen arrinta kala qaadashada xildhibaanada xaaladda meel adag ay maraysaa soo dhawaada daawadayaal qof kasta oo wadani ah oo mustaqbalka ummada Soomaaliyeed uu naxay muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad like saarto share garayso wixii aragtidaadana qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa soo dhawaada daawadayaal barnaamijka waxa kala qayb gali doona saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamed Xamed oo dabcan barnaamijshada inta badan isagana kala qayb gali doona dabcan barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamijkani ugu horeeyay iyadoo barnaamij kale oo xiiso badan aan isla maanta soo gudbin doono haduu Allah uu wada raali ka noqdo iyadoo oo barnaamij ku xiga noqdo ba xasaasi aan idin hayno Xamed soo dhawow runtii shir aad iyo aad u xiiso badan oo xasaasi ah ayaa ka socda magaalada Garoowe waxaana magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal maanta si rasmi ah uga furmay shirka saddex geesoodka ah oo shir xasaasi ah oo u dhaxeeyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah madaxweyne ku xigeenka ama madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland xildhibaano iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo madax kala duwan oo shirkan ka qayb galaya shirkan runtii waa inta uu socdo waxaa diirada lagu saari doonaa isbahays cusub oo saddex geesood ah oo ay kooxdani sameystaan sidoo kale waxaa looga hadli doonaa dooda dastuurka halka ay marayso oo runtii ah xilligan meel xasaasi ah waliba baarlamaanka maanta wajiyadii hore lagu bartay qaab ka duwan oo maanta u nacay si toos in la isu weeraro oo waliba xitaa xildhibaan Muuse Suudi oo ka qayb galay kulankii baarlamaanka maanta ay xildhibaanada qaar ee dastuurkan guddigiisa ka mid ah ay dabcan si anshaxa ka baxsan ula hadleen bal kulankan ama shirkan maanta ka socda magaalada Garoowe ee Xamedow muhiimad intee le'eg ayuu u leeyahay in dowladda mucaaradkeeda ay awood ku yeeshaan waye Cabdullaahi oo maasantahay markuu ugu horeysana waa kaaga mahadcelinayaa sida waqti kasta heeganka ugu tahay ama diyaarka ugu tahay inaad bulshada Soomaaliyeed u iftiimiso waxa qarsoon ee daaha gadaashiisa ka soconaya ummadda aan lala wadaagin saxaafadana aan loo soo bandhigin inaad mar walba aad diyaar u tahay inaad bulshada ka shaafiso waana waxa kaliya warbaahinta ay u taagan tahay waaye maanta oo taariikhdu markaasi ay tahay waxaa lagu jiraa bishii March ayaa lagu jiraa gabadha ayaa si maraysa waa 23 waaye marka shir xasaasi ah ayaa waxa uu ka soconayaa xilligan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland shirkanna waxa uu ogsoonayaa Cabdullaahi inuu yahay shirkii ugu horeeyay oo ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya marka laga hadlayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ee hadda kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud 15kii bishii May sanadkii 2020kii shirkan waxaa isku baheystay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ka dhigay ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaana gogoshaan fidiyay madaxweynaha dib loo doortay dhawaan Saciid Cabdullaahi Dani kaas oo la ogsoon yahay inuu galay doorasho iyadana aad u adkeyd laakiin u muuqatay in badanaa isaga markaasi uu soo dhistay xildhibaanadii golaha wakiilada ee Puntland shirkan markii aynu qiimeyn ku sameyno muhiimadda marka aynu ka hadleyno waa shir xasaasiyadiisa leh oo indhaha caalamka ay ku jeedaan bulshada Soomaaliyeed ay ka warsugayaan warmurtiyadka ka soo bixi kara
شركان وشر فيلا صومالي حتى إلقار كويس ما دام سوين لو أدرس عرمها دستورك ومدحينا صومالي حسن شيخ محمود الشاقي إنه صن واحد جر جرتنا كجلي دونين لما يسترك دستورك ما دام كل شذا صومالي يدي بعربان كفرت هذا وكبلان قاعدي إن ولما يستر دون دستورك مدحينا قطبي الشري وكجدي مسجد كمدحتوية ده سرادي جماعة كدي بحوك الشاقي إن دستورك صومالي مر نبا لما يستر كيسة أنا لو جدبين دونين أما أنا لوسي جدبين دونين بعربان كان كم كحجة أو بعربان كلا بيتبانات وحوك الشاقي مدحينا إن مدحيلات كيسان وكل ما يستري دونا دستور كتاس وبلشة الصوماليات حتى كنا قطين في لغوة مدحينا وحاكقوا عن إن لما يستر وقسم هي دستور أو مدة قبل قراءة لها أما مدة مركز قبل دي سيرسون تجنيد رعاهم ملايين دولار حتى يكون بحدي مدحينا الصومالي حسن الشيخ محمود حتى وحوجها يا موجز السياسي وآخر أولس أو فيلا الصومالية لقدر سيدا أيوة حكمين دونا أما سيدا موجودها سي استجد دفاعي دونتو ما دام الضوفان السياسات إمن كبا هرقين يان جودهان جلدي مدحيني وراي الصومالي محمد عبد الله فرماجو يشريف شق أحمد والجودر يدي أي هذا بحيكون شرسين جروي شركة عنا واحد وجوين الله على يحوي دستورك ما دام دستورك إمن كأولينتي سي أدرج صعته مجال المقدشو يحرم مع مملكة بلديه يدلك shirkan ahmiyadiisa ayuu leeyahay Cabdullaahi oo waxaana inta ugu badan haatan dhinacyadu ay ka wada hadlayaan sida Villa Somalia looga hor istaagi karo damceeda ku aadan in dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan waliba 4 cutub ama 4 jabtar ay ugu horeeyso ay ku ansixiso dabcan waxaan wada ogsoonahay in arinta ku saabsan dastuurka iyo hadalkiisa ay meel dheer gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dabcan xalay khudbad xasaasi ah jeediyay وحوز ريسول وزاره كدوده إن قوح كستا إيادو ربطو إن قولها ودنكا لغاقارو أي إيادو لو ريكتو ريسول وزاره صومالي أو خطبات كجيدين إيه مناسبات دا جمعيه كان لعدي مقالة مقدشو قارحان مدحتو إيادا أياكا هاللي أهرين تمورنكا بدن أليسي إيكو سابسان بسترك دستورك الدلكا حامدو ريسول وزاره أيا وحاو هالك هادل كان جيدي إيادو كولان عوانكيس وها أفروادراتك إسأرق حكومد يبلشدا halkaas ayuu dabcan rajul wasaaruhu ka hadlay isagoo shaaca ka qaaday in dastuurku uu ku dabcan ay ku xiran yahay horumarka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay rajul wasaaruhu dastuurkan wal xaliyay umada Soomaaliyeed ha aaminaan ha lagu kala soonaado isagoo waliba leeyahay mucaaradku waxay isku kaalmeysanayaan uu leeyahay in dastuurka laga horjeesto wuxuu leeyahay waxay rabaan inay guul ka sheegtaan qof kasta inuu maxalliga dastuurka waqtigoodii wuxuu leeyahay way dayaceen oo way qabsan waayeen iyadoo dawladdu sidaas isu difaaceyso mucaaradkii ay dood wadaan ma isleedahay xilligan awoodda mucaaradku inta baarlamaanka dhexdiisa galaan xilibaano badan la wareegan way ka horjeesan karaan dastuurkan in baarlamaanka labadiisa galo ay si wada jir ah u ansixiyaan awooddaas ma yelan karaan isleeda mucaaradku Cabdullaahi oo maasantahay markasta awoodda markii la qiimeeyo mucaaradka waa mid meesheeda taalo waayay oo aan la dafiri karin hadda xataa waxa hayna ilaa iyo ku dhawaad 80 xildhibaan in ay saxiixeen warqad oo ay ku diidayaan in dhameystir lagu sameeyo dastuurka mucaaradku waxay ku andacoonayaan in ayagu aysan diidanayn in la dhameystiro dastuurka balse ay tahay in lagala tashado sida loo dhigayo dastuurka qodobka 15aad ee dastuurka ayaana sheegaya qaabka loo dhameystirayo dastuurka iyo sida qabyo qoraalkiisa loo xalinayo laakiin Villa Somalia waxa lagu eedeenayaa in ay qodobkaas jabisay ka weecatay oo dhinac kale danteeda ka eeganeyso madaxweyni hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dhawaan shirki jiraayay oo ku qabanayay Muqdisho wuxuu ku sheegay in koox gaar ah dastuurkan ay sameysanayso taasna aysan aqbali doonin hadii ay dhacdo in si awood ah ay ku meel mariyaan aysan marnaba dastuurkaas noqon doonin mid umadeed oo mid umada dhan danteeda ka shaqeeya balse uu noqon doono mid koox gaar ah markaas lagu maamulo oo koox gaar ah markaas iyada sameysatay markii la hagaajiyay Cabdullaahi dastuurkan marxalado kala duwan ayuu soo maray dalkan waxa uu ka soo kabanayaa dagaalada sokeeyo oo in muddo uu ku soo jiray markii dagaaladii sokeeyo dalka ay ka dhaceen dastuurkan waa lagu heshiyay oo erga ayaa u codeysay iminkana marxalado kala duwan ayuu soo maray waxa la joogaa xilligii la dhameystiray laakiin
mucaaradku waxay u muuqanayaan kuwa ayaga dantooda ka eeganaya Villa Somalia dhinaceeda markii la fiiriyana waxa waa iyadana fikirkeeda kama marna oo danteeda ayay ka fiirsanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu ku celceliyay inuu diyaar u yahay inuu miiska wadahadalka la fariisto dhinacyada tabashada wata xaliyo waxa ay ka tabanayaan laakiin waxa uu muuqdaa mid maweelo ka dhigay arrinkaas oo aysan dhabka ahayn markii aan fiiriso qodobada uu jeedinayo dawladda waxa lagu eedeenayaa in iyada danteeda gaarka ah ay ka dhex fiirsanayso danta markii dastuurka hadda madaxweynaha waxa uu sheegay in heekalka dawladnimada la bedelayo oo nidaamka madaxtooyada loo guuray oo nidaamka baarlamaaniga ah laga guuray waa tabashada ugu weyn oo ay qabaan mucaaradka sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in laba xisbi oo kaliya lagu soo koobay xisbiyada dalka oo doorashada markii la gaaray laba xisbi ay ku tartamayaan taasoo iyadana caqabadeeda leh oo mucaaradku ay dhaliil xoogan ay ka qabaan marka fiiriso Cabdullaahi oo dhinacyo kala duwana ka eegto waa arrin lagu jahwareerinayo bulshada Soomaaliyeed siyaasiga markii kursiga uu ku fadhiistana waxa uu yahay malab oo dadka aad ayay markaas ula dhacsan yihiin laakiin markii uu banaanka joogo waa mid dowladnimadii qasay arbushe waa marka fiiriso film ayaa ka soconaya Soomaaliya aad iyo aad waa mahadsantahay Xamidow sidoo kale waxaa jirta dabcan in inta badan dadku isweydiinayaan sidee madaxweyne 4 sano oo kaliya haysta 4 sano ay hortaalo in Al-Shabaab uu wadanka ka xoreeyo doorasho qof iyo cudur uu wadanka gaarsiiyo mucaarad la dagaalamo oo wixii ay qalad u arkaan u sheegaan sidoo kalena uu xifaaltan la galo iyadoo problemka intaas la eeg uu haysto haddana 4 sano oo kaliya uu haysto waxay dadku badan isweydiinayaan Soomaaliya ma u baahan tahay oo kale in dastuurku wax lagu soo daray muddo xilhaynta madaxweynaha oo ugu yaraan 8 sano la siiyo wadankan wuxuu ka qabsan karaa ka qabto qodob xadeynayo maamulkiisa la saaro oo qodobada qaar hadii uu jibiyo xilka laga qaadi karo 8 sanana meel cad oo dabcan la wada ogsoon yahay wadanka u gaarsiiyo soo arintaas iyadana aad muhiim ma ahan dastuurkaasi hadii dawladdu dhinaca xildhibaanada baarlamaanka looga guuleysto oo shirka garowga ka socda lagu heshiiyey in xildhibaano awood badan la soo saaro soo ma noqon karto in dawladdu ku guuldareysato qorshaha ay damacsan tahay oo inta badan dadcan mucaaradku ay aad uga soo horjeedaan sidoo kalena ay sheegeen in dastuurkii oo dhanba la bedelay aysan waxaan ahayn dastuurkii hore Cabdullaahi waa mahadsan tahay dawladdan markii hore dardar xoogan ay ku bilowday markii madaxweynaha Soomaaliya dib loo doortay dagaalkii Al-Shabaab waa ognahay in Al-Shabaab deegaano badan laga saaray oo koonfurti iyo bartamihii dalka magaalooyin fara badan laga qabsaday oo xitaa aadan yabaal xarar dheere iyo sidoo kale masaajid Cali Gaduud iyo deegaano badan oo Galacad iyo ay ka mid tahayba kooxda laga saaray dagaalkaas madaxweynaha waxa ogsoonaa inuu furimaha tagay si uu ciidamada u dhiirigeliyo mucaarad iyo muhaafadba dawladda waa la taageersanaa laakiin markii madaxweynaha uu isku furay arrinta dastuurka ayay wax walba waxay noqday hal bacad lagu dhisay dagaalkii Al-Shabaab ayaa waxa uu noqday mid fashilmay oo guud ahaanba waxa uu noqday dagaalku mid aanan dhaqaaqin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna haatan muujadahan ku furmay isaga ayaa sabab u ah oo isaga ayaa isku furay Villa Soomaaliya shirkan hadda garowga ka soconaya waa lagu casuumay oo saciidani markii doorashada Cali Masaarkiisa la joogay waxa uu madaxweynaha Soomaaliya meel fagaara uu ka sheegay inuu ku casuumayo shirkaas oo gogoshaas Puntland ay fidinayso laakiin wax walba nasiib darro Villa Soomaaliya waa ka cagajiiday ilaa iyo haatan kama qayb gelin in muddo xilaadka madaxweynaha la dheereeyo oo ilaa iyo 8 sano laga dhigo waa kula qaba maxaa yeelay muddo 4 sano waa ku yar tahay qofka mas'uulka ah loo doortay inuu dalkan hoggaamiyo waxa uu qaban karana waa wax aad u kooban waaye 15kii May sanadkii 2020 markii dib loo dooranayay madaxweyne Xasan waa muuqataa waa maalmo kooban waa marka hadda 2 sano ku sii dhow yahay 2 sano ayaa u dhiman marka waxaan rabnaa si wax badan loo qabto oo madaxweynaha fursad loo siiyo in dastuurka maadaama hadda fursad loo haysto in lagu daro in mudaxiladka madaxweynaha la dheereeyo la kordhiyo meesha hadda uu joogana wax lagu daro Cabdullaahi oo markii dhinacyo kala duwan ka fiirino xildhibaanadan hadda mooshinka wada ee diiday in dhameystirka lagu sameeyo dastuurka waxaa riixaya mucaaradka ayaa riixaya marka mucaaradkuna dantooda ayay eeganayaan oo kaliya waxay rabaan qorshahooda
إن فيلا الصومالية كلا فريستو أي كلا حاجوتو حلبانة ده حلبانة كلا ياكوسو درسومي دونه قال العصاها يا بدن دونه دستور كإلا دمسترن وقت كان دونتا محايا لي حلبانة ده واقوة كلية أي كجودة واي إن دستور كلا مال مريا الأنسحيو وقدام بين عفتي دوين الله قادو مرك عبد الله يو وعدك تاي أرنتون مال عكيرا أي مريسا حلبانة ده ولا كلا جيزنا يا فيلا الصومالية أنا qayb ayay wadataa mucaaradkuna qayb ayay wataan laakiin hadda filo Soomaaliya waxa la gudoonka ay gacan ka qabaysataa taas ayaana wax weyn ka saacidi karta maadaama gudoonki oo idilba ay hadda labada aqal aqal hoos iyo aqal sare ba ay madaxweynaha Soomaaliya si toos ah saaxiibo u leeyihiin ay ula safan yihiin wax walba ay ayagu dhinacooda ka xalin karaan hada uma santahay xamud sidoo kale baarlamaanka dhinaciisa waxa ka taagan dood weyn iyadoo oo maalin maalinta ka dambeysa ay xilbanaadu doodoodu si kululaanayso maanta ugu dambeysay gudiga dastuurka ayaa dabcan xubno ka mid ah baarlamaanka hor yimid iyadoo dood aad u culus ay dabcan dhaxmartay baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaankan tobanaad ma ku guuleysan doona inuu noqdo baarlamaankii ugu horeeyay ee dastuurka ansixiyo sidoo kalena waddanka meel u jeheeyo Cabdiraxmaan lama ahan sababtoo ah waxyaabo badan hadda dowladda lagu haysta caqabadaha jira anagoo aanan iska indhatiraynin oo meeshan aanan ka saareynin in baarlamaankan ay dhameystiraan dastuurka waad kaan doonta hadii ay dhameystiraan ma noqon doono dastuur umada dhan ka dhaxeeya wuxuu noqon doonaa mid ugu dambeyn khilaaf markaasii ka dhasho dawladda hadda waxaa lagu eedeenayaa in xamar ay ku soo koobtay taladii oo dhan sidoo kale waxaa la rabaa in la iska garaabo wixii dhacay tabashooyinka dawladda laga qabo in waxaa la rabaa bulshada ay ka qancisho dadka siyaasadda la wadaagana sidoo kale ay ka caqab tirtaa loo baahan yahay talada in miiska la wada dhigo loo baahan yahay sababtoo ah hadii talada dad gaar ah ay isku kooban Cabdullaahi waa adag tahay in dadka la qanciyo waana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka digay markii mucaaradku ahaa isaga ayaa horkacay golaha musharaxiinta mucaaradka xilliga farmaajo lagu heystay doorasho qabo marka Muqdisho xilli kasta wuxuu hortaagnaa saxaafadda marka ma ahan in hadda uu ka caraado ama meel gaar ah ay xanuunto maadaama mucaaradka ayagu nafarkooda ay yihiin dadkii madaxda ka ah dalkan iminkana rajo ay ka qabaanba in markaasi ay ka sii noqdaan madax dalkan haddii arrintu sidaan ay ku sii socoto marka Cabdullaahi waa adag tahay dastuurka ma la dhameystiri karo Puntland ama maqan oo ogsoonahay inaysan qayb ka ahayn shirarka golaha wadatashiga qaranka NCC sidoo kale waxaa ognahay Somaliland in arrinteeda aanan waxba laga soo qaadin ilaa ay iminka oo weliba ayba ka sii darnaato sidii hore dalka marka wuxuu u nugul yahay in uu kala tago sidoo kale uu kala go'o qof kastana meesha ay joogto ay uga dhawaaqdo maamul gaar ah taas oo uuryaamin rasmi ah ku ah dawladda uu hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka in loo kala dab qaado villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayay tahay oo dadka indheer garadka ah ee siyaasiyiinta ah ee bulshada indhaha waa inay arintan ka fariistaan oo bulshada rayidka ugu horeeyso culimada ugu horeeyso aqoonyahanka ay ugu horeeyaan qoloyinka qalinka ku shaqeysta oo arintan ay ayagu u kala dab qaadaan madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa mucaaradsan habka uu wax u wado. Aad u mahadsan tahay Xamud, waa kaaga mahadcelinaynaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo qodobada xasaasiga ah ee runtii sida xog ogaalnimada ah aad daawadayaasha ugu falanqaysay. Waana ku mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan joognaa. Wararka kale ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid ah warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar khasaare kala duwan uu ka dhashay kaasoo kooxda Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen fariisimo ciidamada dawladdu ku lahaayeen deegaano dhaca dhinaca xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkan u soo abaabushay si qorsheysan, waxaana ay halkaas dabcan ku qaadeen askar ka tirsan ciidanka dawladda oo halkaas ku sugnaa. Weerarka koowaad ayaana waxaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday saldhig ciidanka boolis militaariyo ay ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka, halkaas oo saraakiil askarta hoggaaminaysay qaarkood ay halkaas ku geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in weli dabcan dagaalku socdo, sidoo kalena xaaladda meeshaasna aan si rasmi ah xogteeda loo heli karin. Waxaa jira saraakiil dhowr ah oo ay wararku sheegayaan inay halkaasi ku geeriyoodeen, iyadoo daawadayaal wixii wararaha ee soo kordha oo ku saabsan ragga halkaasi ku waxyeeloobay aan idinla wadaagi doono. Barnaamijyadeena kale ayaadna ku daawan doontaan. Wararka kale ugu waaweynna daawadayaal, barnaamijkeena waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo cutubka afraad doodii ugu weyneed uguna dambeysay maanta ka yeeshay, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay si wadajir ah doodan uga qayb galeen. Dhinaca kalena dad ayaa loo qabtay weerar ka dhacay waddanka Ruushka, kaas oo dad badan lagu dilay.
كلواد بقول قفود أيا دمشق يناوع وسوق عليه كديمر كي جاب مناسبة حفلة ده أيك دعيسي لو يرضي صدق كلام أيضا هالكاسي كجريودين كوب يتبع قفود أيا لقب تي يدو عيدا كجار كا بارست الدنبية ده العروس أيا طبعا رجعنا جعان تكون لجان يدو أوليدت كهالكاسي كل انتي خساره وسي كرليو صدق كله أقول لحن قف أيا عند وراك الشيء يعني سهر لعه إن ويرر كاس أي كل انتين يدو خسارة كل الدون وهالكاس سيدب عن كجرو مرايك نكون أقول لكم شيء إن يسن جري دونين سبب وقشكيو شيء شدة يدو أقل كعد وشيء إن طبعا روش وجد جيو ويرر كان لعكرة كده ودن كيوكرين برامج كني ورر كي ينضاو ذي أنت سكوس قبل أنا برامج كي حقل قبل يا صاحب كي حامد وحن يدرس عدسين أنا قاعد بلا داعي على إنت البرامج كان مدلنا كل مدونة ضاو ذا شيء رجعنا هاي وحن دلنا هاي نبت قليوة ما هسنتين صاحب يلا